بسم الله الرحمن الرحيم ان سوداالكي ان كنتغني هبس وينه اد بان اوغو فرحسنا رونتي اني تيمكي الى سعودي رونتي فرحدهني waxay ahayd bulshadi oo is abaabushay in ay kuurihi goosato bulshadi oo is abaabushay in ay horay u socdaan ka wada tashadaan arrimaha siyaasadeed kelime ah arrimaha barnaamijyada iyo programyada aanu sameeynay kun 800 oo project oo shantan sana la sameeynay World Bank iyo CDF isku jirto ayaan runtii iyaga aan u baaqnay in ay dadkii u arkaan in ay ka faa'iideystaan projectyada ayaga aanu sameeynay marka dhowr iyo 40 ceel oo qaarna la dhameystiray qaarna hadda la qalabeynayo qaarna qoditaankoodi hadda lagu jiro in aan loo arko in horumar bulshada iyaga aan u geeyney 1800 project ahna tuulo kasta oo Wajir South ku taalo in ay hawo yaraatay dhibic ay gaartay socdaalkeena aad buu u fiicnaa runtii odayaasha aad bay u faraxsanaayeen bulshadeeni wada tashigi aanu ka wada tashanay qaab socodkii aanu la qaab socon lahayn bulshada kale ayaanu ka tashanay farxad iyo guul ayaanu uga soo tagnay waxa muhiim ah maanta farxadii aanu lahayn ay ahayd in farxiga qaxootiga aanu bixinay runtii dadkii sharaf u doode heleen dad badan baa dhiman waxaan ugu bishaareynayaa bulshada dadkii dhinaa in aan hawsheedii howlgalisteedii aan bilaabayna hadda dadkii laga bixiyayna waxaan haddana ugu bishaareynaynaa inaan codsi u gudbiyay dawladda in ay dib u dejin sameeyso dib u dejintaas iyada ah hawsheedii ayaan hadda gudagalay marka waa laba arimood mid waxa weeye dadkii haray inaan ka bixin doono farxiga qaxootiga oo ku dadaali doono sidii aan dadkii kalaba u sameeynay midda labaad dadkii aan hadda ka bixinay inaan dib u dejin dawladdii uga codsaday oon leeyahay in runtii dadka iyaga dib u dejinta iyada sida ugu dhaqsaha badan loo soo dadajiyo oo dawladda u kharash gareyso guryahoodii noloshoodii iskoolaadkii biyo intaba inaan hadda codsigeedii aan u gudbiyay madaxweynahana aan doonayo in uu si khaas ah u eego hawshaas iyada waan gudagalay berrito wasaaradda arrimaha gudaha ayaan la kulmayaa oo wasiirka ballan ii qaaday inaan la fariisto hadduu ilaahay yiraahdo aniga oo matalayo koonfurta Wajeer dadkii iyo bulshadii qaxootiga ku noolaa tan iyo 30 sano marka taasna waa guul weeye arrinta iyada ayaan doonayaa bulshada inaan u gudbiyo waxaan u baaqayaa bulshada in ay isdiiwaangeliyaan isdiyaariyaan meel alaala meeshii ay doonayaan Wajir South inay ka degaan dadka ayaga ah tuulooyinka iyo dhulka ay ka imaadeen inay noo diiwaangeliyaan ay isu diiwaangeliyaan ay isu ay u sheegaan xafiiskayga meeshii ay doonayaan inay ka degaan lambarka iyo contact-ka kudi dhamaan waa xafiiskayga oo kala xiriir karaysaan marka dadka ayaga ah ilaa 10,000 oo qof ayaan u diyaariyay in la dajiyo dib u dajin ay helaan marka arinta iyada ah waan ku talaab qaadnay marka bulshada intaasan u sheegaya waxaan doonayaa aad aanu jeclaan lahaa in ay dadka ayaga ahna kuuraha goostaan meelaha ka goosteena ay soo sheegan haday damacsan yihiin meesha iyada in la dib u dejin loogu sameeyo in ayadana soo sheegan waqtigana waa gaaban yahay waxaa la doonayaa sida ugu dhaqsaha badan inay isu diiwaan geliyaan kuurahaasna u goostaan ay register kana galaan si dib u dejinta ay noogu fududaato marka hawsha ayaga laga rabo waa inay isdiiwaan geliyaan kuurihiina goostaan hawsha anagana laga rabo inaan dawladda aanu ka diyaarino dib u dejinta iyo dhaqaalihii biyaha iskoolaadka caafimaadka muxuu ahaa guryihii loo diyaarin lahaa loo dhisi lahaa in iminkan ay ku tilaabi qaadi doonaan dawladda hadduu la idmo